hanti waan daawadaya halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Abdi Casaal Guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in qofkii ugu horeeyay oo qaba cudurka coronaviruska in laga helo Muqdisho waxaan soo gudbin doonaa hadal wasaaraddu ay ka soo saartay arrintaasi waxaana sheegtay wasiirka wasaaraddaasi Marwo Fuusiye Abi Karnuur in 4 qofood oo hore karantiil ugu jira mid kamid ah in laga helay cudurkaasi dhinaca kale guddiga golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dalbaday in la joojiyo qaadka laga keeno dalka Kenya iyo waliba dalka kale ee dariskan haya Itoobiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay shaaciyeen in gabi ahaanbay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose AMISOM ayaa waxay xarun shacabka lagu adeego ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar ka soo baxana waxaa lagu amray inay soo xaroodaan ciidamada iyagoo si sikhtiyaad ah u ilaaliya dadka barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ganacsada qurba joogta ana waxaa leeyahay waxay ka qayb qaataan horumarinta iyo waliba dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diirada shabeelaad ku daawan doontaan oo diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV waa hagaagayn daawadiyaa wili waxaad daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle qaybiisii hore waxaynoo soo socda kiiskii ugu horeeyay qof Soomaali ah oo qaba cudurka coronaviruska oo Muqdisho laga helay warkaan ayaa waxaa sheegay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya bas iminka diyaan eegdo guddiga golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in la joojiyo gabi ahaanba qaadka laga keeno wadamada Kenya iyo waliba Itoobiya waxay u sababeeyeen maadaama qaadka laga soo guro beero ku yaala dalkaasi Kenya Kenyana laga helay kiisaska cudurka coronaviruska in isku soo gudbin karo arrintaasi haddaba guddiga joogtada ee golaha shacabka gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka oo warbaahinta kula hadlay xarunta Fil Hargeysa ee guddigaasi xarunta u ah ayaa waxa ay sheegeen in ay soo jeedinayaan in gabi ahaanba la mamnuuco dulimaadka dhanka qaadka ee kaga yimaada dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya dalkaasi Kenya kulankan oo jir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cabdulla Xawad ayaa waxa ka qayb galay guddiga arrimaha bulshada gaadiidka iyo maaliyadda ee golaha shacabka ajendaha kulankan ayaa waxa uu ahaa saameynta iyo khatarta cudurka coronaviruska uu ku lahaan karo dalka Soomaaliya maadaama kiisaska cudurka ka mid ah laga helay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo labadaba daris la ah Soomaaliya gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka xildhibaan Cali Johar ayaa waxa uu ku baaqay in shacabka looga baahan yahay inay taxadir badan ay la yimaadaan si loo joojiyo qaadka dalka yimaada kuwa oo ka soo gala dalalka dariska la ah Soomaaliya runtii baaq baan diraynaa maanta gudoomiyahan hore u sheegay baaqaasna wuxuu ku aadan yahay oo waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadar badan la muujiyo lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas marka waxaanu ka codsanaynaa oo nagu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya wadamada dariska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo maxaa yeelay si fudud ayuu u soo raaci karaa qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo marka waxaa kaloo nagu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara ama duulimaadyada ha ahaadeen wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen in maaragtay taxadar badan laga sameeyo marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo fayraskaas inuu ku noolaanayo halkaas marka qaadkana waad ogtihiin gacmaha lagu guraa gacmaha lagu raraa waa la taabtaa marka ilaa inta laga xaqiijinayo waxaan u baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku sameyso
لنا تشوتشيو إن لا ينتهى لقى حقيقتنا هي عمركاس. قارك مدى حليبانا ده قالها شعب كوكولن كقريب قال يا ياسيد وكلكوا باقي نجوجيو وحول باودت كصوماليا دبعت أوكيني كرا. أنا كواحد لا يمجع جودي جديد كحربة أنا هالكافرين وقد الرقلا ديار ذها سوق هذا يا معرفتي إن جات كإني وتحدران كنا فكران إن شعب كذا ما دام أدلوا جبخايو إن عذر كانيتي أنا كان أودين إسكا كوابن تايرنتي كان عصت هذا كان عصت جات كديار ذها سوق هذا يدك كلك بع مشتري بأنا جوك إن يدك بدن وقيسس يكون ليهين هذا أنا وح مهم إن إلى لعاف مات كإن دتك أنا أنا جو تاس كفكرين كجودي أهان كبرلمان أهان أو جدومي هن هل كانوا فديو متلين إن الشعب كصومالي وحلينا إن أول جنتنا إلى علينا عافمات كي دكان لنا شقينا إن حكومة ده يدك إد متي إن أي معرفة كهر تجان لنا إلى ليرنتي وحكم متها عافمات كلا دورو وأمن كنا لا دورو وشعب كنا لا دورو وقيسس كنا يفهم الكنا إلى ليو لا دورو أنا جانا وحربنا إن معرفة وحن أنا متأكدين يا إن شاطك ما درتي إن لجوجو واي شاطك وحويان ما حتى قعدت لو بقولي كلمة وحويان إن أدوك والله سبحانه لدمي إن إسكوي ما دو قليال لا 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 قليال من ما كان شاطك وهو حقوله ومضى إسكو كأنا هذا لو شيء كيستو أما سوشياليزيشن لو سامي سأدى هذه أدي أنا متأكدين يا إن شاطك ما حتى لجوجو وحربنا إن أنا معرفتي أن بعض أنا أدرنا بروجوكت الصوماليات كل غن الدنيا دافئة ذكر دوان وحلينا هاي يبينكوا دل كينا يدت كينا أطرايا ما دام على وجره حل يذا سمر كعيدت كسو الله وين جرينا هاد وما جرتين دل كينا رمضان تينا يسود وده وحن إذا كعد سنة هنا تكو إكاتان ودمضة أجوكتان إلى هيل اللي كوبت باديو عدنا سيرفايف كريسان ummada soomaaliyeed oo ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad abdalla awad ayaa waxa uu sheegay in maadaama ay jirto cabsi laga qabo cudurka coronavirus kasla markaana kiisas kamid ah laga helay dalalka deriska la Soomaaliya laga marmaan ay tahay in gabi hanbal ah iyo qaadka ka yimaada dalalka deriska la inta laga hubinayo saameynta qatarta wadata ee bulshada Soomaaliyeed u yeelan karo waxa uuna laanta fulinta ka codsaday in si degdeg ah talaabo ugu qaado een xilbanaanada sharafta leh gudoomiyasha ee gudiyada gudoomiye ku xigeenada xubnaha golaha shacabka ee hawlwadeenada kale ee dawladda ee halkan maanta jooga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu waxaan maanta isugu nimid inaan kalmado iska nidaahno xaaladda khatarta ah ee uu la yimid caabuqa coronavirus la yiraahdo oo sameeyay dalal badan oo caalamka ka mid ah waxa weeye waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed xukuumadda federaalka ah laamaha fulinta gobolka Banaadir dhamaantood inaan la qaybsano dareenka shacabka Soomaaliyeed naga soo gaaraya hanoo soo marsiyaan baraha bulshada ah ama si toos ah baan noo soo gaarsiyaan oo ayagu soo marsiinaya gudiyada waxaan la fadhiyaa gudoonkii iyo xubno gudiga arrimaha bulshada ah oo maalmahan ba ka shirayay iyagoo hay'adaha kale dawladda ah la shirayay arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yiraahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummada Soomaaliyeed sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maanduuriyasha maaragtay ama dragska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed arintaas mowduuc kale weeyaan oo waqtigeeda laga hadli doono laakiin se arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsano guud ahaantiisa aanna gaarsiino inuu dareenkoodu na soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan chaadka soo galay dalka iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yiraahdo coronavirus arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da walba oo ay yihiin qayb walba oo bulshada yihiin waxay na soo gaarsiinayaan dareen aad iyo aad u kacsan oo ay ku codsanayaan hadii ay Soomaalinimo jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah
جاد كسو جليا دلك درسك كارهان دلك كينيا أو جاد أدي أوفر بدن كسو جلو أو أسامي عبقا ليهذا كورونا فيروس أرين كاس وحان قعد صرينا وحان كبر رجينا وحان كل في جلينا حكومة ضيادة شرفت له يوم الحوين هقارن كا إن أي تلاعب دقدقة كقاضان أو أي أغيران حكيان إلا إيا إنتا أرين كان بارس لبالغو سمعين أيو إيا سامعين تأو كل إيا هاي بلشدة وعطسي آنو أنغو قبنو نسو تشيدين إنو وعطسي نوغي يمد شعب الصوماليات ميرو البقو أي تشوغان أو أرين كاس درين آدي آدوكم كقبا أو أي درين سيهين إن أي طبنان كل أو صومالي أه أي هالمر سامعين كاريسو أرين تاس وحان رجين إنا أو آن aadi aad uga codsanaynaa laanta fulinta ee aanu kalsoonida siinay ee aanu waajibka u dhiibanay in ay arintaas si degdeg ah loo hakiyo looga fiirsado ee ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inuu san saameyn shacabka Soomaaliyeed ku yeelanaynina aanan jaad dalka soo gelin codsigaas ayaanu shacabka Soomaaliyeed ka wadnaa ee shacabka Soomaaliyeedna aanu gaarsiinaynaa in aanu ka gudanay waajibka iyaga ahaa inaanu gaarsiino wa haga ka inda wadiyaal ee kuwaasina waxay ahaayeen gudiga arimaha bulshada ee baarlamaanka dowlad federaalka Soomaaliya oo shaaciyay in la joojiyo qaadka laga keeno dalalka Kenya iyo Ethiopia imika diyanayno ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen in gabi ahaan beelo wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose ciidanka kumandooska xogta dalka Soomaaliya Danab iyo Waliba Gorgor ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Janaale ee hoos yimaada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelada Hoose kaas oo muddo ka badan 10 sano ah ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab saadiil soo dhaafay ciidanka dawladda ayaa waxa howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaanka Janaale iyo deegaanka kale oo dhow hase yeeshee saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegay in ugu dambeyn ay la wareegeen deegaankaasi sargaalka tirsan ciidanka militaryga ayaa waxa uu sheegay in gudaha ay u galeen deegaanka Janaale kadib markii ay isaga baxeen ciidanka Al-Shabaab deegaanka isla markaana ay wadaan baaritaan amniga lagu sugayo dhinaca kale sargaalkaana ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan minooyin ciidamada Al-Shabaab ay ku aaseen hareeraha wadooyinka ee degmada deegaankaasi Janaale waga ka indhaha wadiyaa wiil waxa daawanaysan barnaamijka diirada Shabeel waxay noo soo socdo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horeysay shaacisay in Muqdisho laga helay qofkii ugu horeeyay ee qaba cudurka coronavirus ka oo dhibaato badan ku haya caalamka taliska ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay amar ku bixiyay in la soo xareeyo askarta ilaalada gaarka ah oo ilaaliya shakhsiyaadka iyo waliba kuwa qabta shaqooyinka leexsan aan ahayn ciidanka xogta dalka shaqadii loogu talagalay warqad ka soo baxday taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed Odwa Yusuf Raage ayaa dhamaan qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka xogta dalka lagu faray inay soo xareeyaan dhamaan ciidamada taliska uga maqan shaqooyinka leexsan maadaama sida lagu sheegay warqadda ee taliska ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee hortaalo shaqo adag dhamaan taliyaasha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed taliyaasha qaybaha ciidanka xogta taliyaasha kulliyadaha iyo dugsiyada tababarka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed taliyaasha alalka madaxa banaan ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxa la farayaa laga bilaabo 14kii bishan 2022 inay si degdeg ah u soo xareeyaan istaafyada ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee shaqo leexsan ku maqan maadaama taliska ciidanka xogta dalka ay horyaalaan shaqooyin adag si ay u gutaan xilka iyo waajibaadka ka saaran difaaca qaranka ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday taliska sidaas daraadeed dhammaan meelaha ay warqaddani ku socoto waxaa lagu adkeynayaa inay xaqiijiyaan fulinta amarka kor ku xusan ayaa la sii raaciyay ugu dambeyn warqaddan ka soo baxday taliska guud ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay
qaybtii aan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo xaadirin askarteeda uga maqan shaqo leexsan waxaa laga qaadi doonaa talaabooyin ku haboon oo sharciga waafaqsan Abdaasan Gule Shabeelle TV wa hagaa keenda wadiyaal wari waxa daawaneysaan barnaamijka deerada shabeelle imika diyaanka Soomaaliland madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu ka warbixiyay xarumaha ugu tala galeen hadii la helo dad qaba cudurka coronaviruska inay ku karantiilaan jirjiraayid oo warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland arrimahaasi ta hore waxay nooga baryaala meelaha ay ka soo galaan baabishirku Ethiopia ee wajahaal ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kalaba oo wada intaas oo deewada ay ka soo galaan ilaa iyo di halkaan ku xirno Soomaaliya xadka uu ka galaayo magaalo walba magaalo ku beegan wadooyin waa la soo wada galaa kuwa ugu saxmada badan waxaan dhignay qol caafimaadka oo kan taroosha kuwa gobolada kalena gobol walba meelaha ugu saxma badan ee u dhaqaale ahaan furin karo waa inuu dhigeyna haddii aan ragu qorsheynayso waa la dhigayaa labadaas ay kala sameynayaan waxa kale oo ku xog weyn sameynaya inuu dawladaha jaarka inuu xadka walaal dhana ka midowro wasaaradaha caafimaadka inay arintan meel ka waqabtaan xadka talaabadiis halka walaal dhaafin lahayn waa xadkeena balaaran xad la oray wal xir karaya ma waa dad sufran isku mid ah isku xiran wadooyin badmale buuramale qiyaarina ugu kala xidna waa dhulka Ilaahay sufran oo waana iyo seenu su dhow raawan baan ku deelinaa iyo meelaha ugu badan ee aanu geynaa caafimaadka ta kala wax waliba way qaaliyeen waa run oo xilaha inaan ku tala gelin deen ugu soo baxsaday waxana umada waxa la waxay cuntay iyo waxay weetay iyo waxay isticmaashay dibadda ka keenta adduunku wuu kala xirbeya adduunku dhan baasi kala yareeyay hadduu cudurkan sii socdo marka waa dhibaato caalam oo dhan ka qabta waxaan u baahanahay haddii wixii dibadda la keenay yaraarayaan waxaynu gudaha kaga maarmeyno seenu abuurinahay oo dib isku noqonaa aqoonteenni horeynu jirjiray cudurray ma jiray waxay lagaa barwa jiray waxba inuu haysanaa waxa weey waxa qaaliyobaya kambaarankeedii seen u yiraan lahayn tan ma aha wax laga alunay hebel talaba qaad waa reality in hortimid waa caalamka hortimid run baa in hortimid adduunka kala xirmaaya noole wuxuu haystay wuxuu tabacday iyo wuxuu maskax lahayn soo dhaqmay intaa isla tusay tusaalan tusay imik laba dal adduunka ugu xoog weey bareyka ka jeeyna jeeyu kusoo reey China si qayla la'aana oo dhib yarba u maamushay sidii qof qoray wax maamulay waa dictator waa meel isma qalba la yiri dadka waa qof qoray talaabadoodu waxa noqotay mid noloshooda ku badbaadiyay Yurub iyo Mareykan oo ugu lacag iyo aqoon iyo saadan jecelay ahaa dhibaato haysta waxay ku xiran tahay culture-ka sida dadku isma qalaan dhaqanka imika dadka qaarkii Itoobiyaan la jaarka haddii dawladda maanta raasaha la yeero boqolka siyaasho uu istaagay oo fulay waasay dadku u kala qabnaasay laakiin dadka egalitarianka dadka iska furfurana siman ee ku adagtay xagga u bayno aanu ka midnahay waxa loo baahan yahay maanta inuu wax iska bedelaa waa tii aan kula ahaa waxaanu baahanahay faqiirka iyo qaniga yaan kala go'in hal iscaaway waxaanu haysanayna tashiilana amarka yaan inagu qasbanaa aan wa caafimaadkeena wasaaradda caafimaadka qaadan say oo ay inta kulba halka hayaa waxay raatay taas waa maanta waxaan tahay in laga bix karayo la isoo dhayn maxaa la qaban kara ma waxaanu la ku xogeynaa marka runtii waa in hortimid sida inagu isu badbaadinaa waa taala waxaanu u tashiilana wixii aynu weynana wax laga maarmo sameysana aqal kula raga laga doonin baad kamid ee u jooga inaan tan seenay magacaygu waa Naciima Cabdi Axmed waxaan ka socdaa Horyaal TV madaxweynaha waxa ku weydiinaya su'aal ah waxa la sheegay maadaama uu soo socdo xanuunka laga sii feejigan yahay ay inagu soo food leedahay kala xiran ganacsatada Soomaaliland ay tahay kuwa ugu daran maanta ka faa'iideeya chaaniskaas haduu dhaco maxay idinka meel yaala sidoo kale guddida aad magacowday inaba ku jiraan ganacsatadu ama ma la shirteen waxay la tahay waxa la
ninka dheer wax loogu timaamo ninka weyn ama kala qoon badan wax loogu sheego ganacsatadu odayaasha dalka hantidina iyaga ahay dadkan ayaga u leh jacal badan maadaama ilaahay wax ka siiyay dadka madaxdi dhaqaalaha u yihiin waxay la tahay maanta inay nagu leh jacal badan inaga wada hadlayna anigaaba si ay dalka waxaan ugu qaydan lahayn wax hayaana dadka wax ka siin lahayn marka dhiman wax far kale uma filayay mid garacsan maanta waa rag waa araga waa wadaada waan wada qaanaa hatta midri mid weyn kalsooni baan ku qabaa inaan fariin u baahnaan ay dalkood maanta u gurmulayaan magacaygu waa maxamed faarax oomaade waxaan ka socdaa SBC TV kolaba arrinka ugu muhiimsan waxa weeye waa noloshiyo maadaama aynu nahay dad inta badan noloshooda ay ku xiran tahay inay wax la soo degaan oo waxay dhoofiyaan ay tahay waxa ugu muhiimsan waxa weeye su'aashaas soo noqnoqotay waa daruuriyadkii iyo noloshii gaar ahaan wixii qowtal dawliga ah ee dadku ay cunayeen hadii ay noqoto raashinkii iyo wixii la halmaala waxyaabaha kale waa laga tagi karaa laakiin noloshuddu waa daruuriyadkii waa raashinkii xukuumad ahaan wasaaraddii beeraha iyo hay'addii kaydka raashinka qaranka iyo waxyaabahaas hay'adahaas oo kale marka dib loogu noqdo haddii ilaahay naguma keena xaaladdu ay ka sii yar darto oo madxidhankan iyo waxaan adduunka dee socodku sii xadidmo maxaa idii ka meel yaalla daruuriyaadkii ay dadku cuni lahaayeen horta mid aan ku saxo oomaadow maxaa idii ka meel yaalla maanta maxaa inooga meel yaalla weeye maanta nin waxood inay jirto horta maanta waxaan taaganahay maxaanu sabanaa maxaanu qabanaa taladana dee intii nalka fadhida iyo waxaa la yaaba inay qaalkii ka soo baxdo tani kula madgeli lahay ilaahay mahadi waxaan marayaa muddo dheer kayd raashin oo dhulkiina ka soo gaa maanta inoogu badana oo la haya wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii alla dhisay labada sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog ah maanta laakiin marka qarar ha la yidhaahdo lasoo taago waxaas dee mudeer bay ku dhammaanaya kaydka aynu haynaa marka loo ego sinu kaydka uhan jiray hay-adaheennu labada hay-adu maanta kayd badan bay hayaan laakiin waxay ku badan tahay markaynu nabad qabnay ee aan iyaga cid kusoo jeedin ayuu wax badan noqonaya dee oo waynu ismahadinayna maaidaacaddan kusii dirina intaasoo tanbaa gooday intaasoo hektar baa soo go-ay qoladan maxaa yeeledaa kaydintu intaasoo tan baanu hayna hadaa adminka tagataan afartii meelood haysteen bay buuxaan afartii abahala dhisteen hangarbaa erkay maraya mid wasiirku wuxuu ku xidhan yahay saqafka waxaana wuu soo socdaa laakiin waxaas marka loo eego dee waxaanainagu soo baxay dee waxay noqonaya waxya laakiin waxaan ku sheegayaa adduunka hore tan oo kale usoo martay dagaaladii labaad ee adduunkaa dhacay badxidhan baa dhacday waad ogeen siyaad barre dowladdiisi diyaaradii halkan la dhacday dhammaan waa la qaxay xataa guri lama joogin bannaanka la fadhiistay weli lama maqal wax rees waa loo gaajay macluulinta waay waa la gaajooday waa run labalaba la qaday caruurdhaglayaba qofi lagu dhisay inagu hantideenu haysana iyo tiradeena hantideena badan waxaanu haysanaa xoolo nool dadkuna borotiin baa ugu wax u baxsada meel buu ka helayaa maanta si kastaba adu xunta qofna hilbi waay maayo lacagaynu dadkeena faqariintaa ku gaarsiino waxaan isku siilsiro waa lahayna adinu tala keenno kalluunkuna waa naga badan yahay biyo iyo dhulaynu kala digna waanu haysanaa waanu waayanaa raaxadii iyo hudheerkii la galaya laga yaaba haddii ba adkaato ilaahay ma keene orkaa iyo kaa dalabtay waa laga yaaba wixii dibida la keenayay laakiin haddaynu istashilo anugu cabsaa ma qabo badxino horaa dhacay dagaalo horaa dhacay masiibo horaa laga soo gudbay haddii baad u xidhmaan warwar ma qabo raaxo la waaya maayo inaan waayan waxaan ku noolaano horar waynu jaabin laakiin waxay ku xidhan tahay fikraddeena si aan isu maqalo dadku markay tashadaan midaysay waxun bay qaban karaa marka maanta ma karin maxaa dowladda ugama yaalla waxaa dowladda waxa umeel waxa ku meel yaalla war seynu badbaadnabaan umeel taalade magacaygu waa cabdirashiid cabdiwahaab xuseen waxaan ka socdaa universal tv su-aashaan kuweydiinaya madaxweyne waxay tahay haddii xanuunkaasi imaado ilaahay bay nooma keene waxaa ugu horeeya ee ugu yar ee dadku u baahan yihi waa safe maska amaba waxa afka dahaadhka markii xanuunkaasi soo baxay si weyn baa looga daadgureeyey deegaanada soomaalida gaar ahaana somalilan inta ogaalkaygaana magaalada hargeysa uu aad buu ugu yiri dhinacii qiimaha shan jeer ayuu libilaam baalkaa safe maskaasi wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba arrintaasi maxaa uga qorshaysan oo ah arrinta ugu horeysa hadduu yimaado allama keenay dhibaatada ugu horeeya timaado ay
وحوي أمو جوه رسالة الله هذا القاضي يتهاي وحكمل يا الله سؤال شهر أوك نيكور يودي موديسته ورمحل مالك أنا إنه يلا بطلع مكتي وحرق لك عندك وش لازم حكمل يا الله مركي أهري يسيء واحد عاي وزيرك عفواك واقن ما أنت أنا يبرك فرعي أيا نسودين محنو هينا وحير بين أختي حدي بقى وحلو جيبي هذا ما أنت أصلاً ورمحل يسكره بالماسك على طول إن باركي مركز كل جاي مكت سوشن شرقي ملا ماي قيمه يسيء إلا ما أنت ذا ذلك يقدم بي أي وزارة عفواك مكت وأي واحد مثلاً العكس هذا ذلك وهر كرا العقل وبدبل العقل ما راح واحد نوع سار قصة إنها واحدنا وحبلا كرقفك ويبسو برهرت إلا هرمد إيه ترى كيو جوا وراء وخجوان لكن وانا كم غنى ما هاي مك الدولة عالم كم حنسيه ما نقول إيش قصد بدورين حكم سينبا كل لوك ليشني هيا نقول إيش يا الله تاجي مركا هدي أي أي يا عقبة كوين الله بضو كم غنى إلا ما أنتها وحي الروالة كأنه أم ببلق قفلين لكن مك واحد هاي نو واحد نخاطير ت يا ضدك عفواتك شقية والله هيا إن كفر رأيك هو يقولي كره لكن ببلق هني هذا حساب بصوه من الكسيب سو عتبين مكيري قفل بصوه إن أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أديان وجهريني دي كم هذنا قيناين فرصة عين كان طبعا نسيسان ما جايجو وبتري كوسار محمود تلفيش كسهن أيان كسعدة سؤال شيء دم ضنا وحي تاي إن وحي نسوين ولا وضص عنا إن دوان إسبيتال كوين آخر جيسة أي ضدي وقولن تين أكسيتيلان تبى سؤال شو مش طلوا حتى ما دامو إسبيتال كي سدايح سيدي بين وجهور تيجي كنا حنو دوني إدي كإمكانيات بدن أدوا قيسي. وشرت أنا مركب حماتة عصفالك أوسجينتي وهذا كله أنت. أنا كله أنت. ما أنا تحصل دري مشين كي كان شغله وحوله. ولا برود مك. لا ولا برود بروسس كي مشين كي لقسوه إبنها بكتيره. وأي وحمله إنه عا قلنا الهروس في هيسي. أنا طلبناي. شاين على قسوه يا مركب هاري. يا ترى واحد أمره ما لقوا سوايا إنا عمرنا كذين بلونا أسيمبريجيس أسيمبريجيس فا إيه على قطيره ما أمرك يقدر مسوي كهر واحد واحد يديك هنا كراشنا استون عشاك بعث ملك له وانو ديدنا وين مشي من دولنا وين أورداليا أو كفيل هذا تذكر إنت هلا مشي يروح ربع هالك بحية معنا دولي وجهك توسعتها وانو كهذا وقلينا ما ترى محي إنه قبل يعرف تلك إني أبا أكسجين كويرت هاي إذا ساعتها بيطلع نهرنتي baalkana hal dawada waa lagu caawiyo oksijiinta qof kale gelinaya marka sabab uu taagaane dawada lagu bogsiyo ma laha horta badaru koorta baan u baahnaa koorta gana cid qureed dhagaha dadka haysatay ee aad iyo jeer hadlaysa adaa ku ka dadka waxaad aad uga waarisaa waxyeelo baalka keenay ila hadduu soo fakado dawo ma lahe xitaa boodi dawladda maxay ka duwan weydii qofku maxaa la qabtaa imi qofka marka lagu qabto ay soo leed garee goono wixid cid kale uu gaaray hadu xaal ku cislaadana si ku rid oxygen taas loo soo iibiyo awlaashta key air iska lagu deey uu ku bogsaway take ka kara cada lagu deey uu ku bogsin lahay markaas seena inuu taag darro warisogna soo ma ogtaan tii intan u diro India iyo Turkiga iyo dhaqaatiir lacag naga baxda in cusbaalka adduunka u wanaagsan noo islaahayd ee dadku gaar u bixiya laakiin loo ana aqliyo war lacagta naga baxsan isugu noo cusbaalka u dhisan dawladdu maxaa qabata dawladda lacag cusbaalka lagu dhisan ma siisaa ba koreysa xisaabi waxa dawladdu ay dawladdu dhibtay shicabka u dhibana cashuura arub waxa uu sanad walba bashka miisaaniyad aanu keenna wariyo yellow transparency imkan oo bal xisaabin kara war waxa uu dhibna horta waa maxay dawladda loo dhiibay war maxay dawladda inuu bixisa inta qoladina jiraaydka adigu mar yar ku jira hadal aad tuurtay fadmad dhalinyar heer isku direen in ciidan iyo nabad gelyo dareen ku baxday isbitaal bayro islaahay ma aan tumaalad waxa ku dareen adu caafimaadka ayo ma sidii assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliland Musebihi Cabdi oo ka hadlayay xarumaha maamulkiisa ugu tala galay hadii la helo dad qaba kaysaska coronaviruska hadaba adaan eegno iminka Muqdisho wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi ah u shaacisay in qofkii ugu horeeyay qaba cudurka coronaviruska in laga helo Muqdisho fuusiya abi karnoor wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlaysay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa waxa ay sheegtay in qofkii ugu horeeyay ee qaba cudurkaasi in laga helay waxa ay tilmaantay in afar qof oo hore karantiir ahaan loo geliyay in hadda laga helay midkood waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee baaq u jeedisay in hadda wixii ka dambeeya feejignaan ay la yimaadaan.
هذا وحنا داوتان وزيركا وزاردة عفماتك حكومة دفتر لك الصومالية مروة فوسية أبيك النور والله هذا الشيء وربهين تي في قرن كي الدولة ده وحن ربنا إن الدوينها الصومالية مدة أن أشكنه إن ما أنتوا أيتها اللح طبعا بشمارس ولا بدك كل إلى باتنك عن حقيقة جني حالة دي أما كيس كي يجهري وكورونا فيروس سيدة الله سعطان وحاجر مواطنين صوماليات ودي بدك كتميت ولقو هاي إيربورك الحديثة سيلوه بيو عافيماتكو ما دام إكي مادين ميل عابق أديات وقكري وحي إهي التحدر ميل لو أستيا لقيا وحانا لقا قادة سوح والبنا ولا الدري ولا باراي وحانا لقا قادة باريتانكي لوغو تلقلي إن لقو أقادة عابقا إنفكشن كا كورونا فيروس كوفيد 19 لو يقانو ساكي أيا رسالتي جوابتنا لو كيني هل قف أيا عذركي قبا وحن حقي جنينا دادوينها أو حقي جنينا داد كاس كارنتيل كلي قليي وكميتي هاي قف كان مواطنين كسوماليات ومواطنين سوماليات إنا داد أن وح على مدى سنتمس كي عذر كالي أي سن جرين وقفنا أوسن قبين أي عافمات قبين حدنا ودلدنيهين لكن إن جركيس قف كان وكجرو داد كميالي كارنتيليهين سيداد لسعوتان أسبوعيو ديو دنبوردان دولة وحي ودد دال لبضن ولوغو هرتغايو عذركا إنو كدلاع ودنكا هدي وصوغلو وحالة سمي ميلا لو كارنتيلا دادكا كي مادا ميلاها عذركاس وكجرو مدة كير أفر إتوان عشر داد كاس هدى أفقان شيغا إنو كي ميدكوت لغي هلاي وحي أهايان داد كي ميد ميلاها عابقا وكجرو وقت ير قدهيد meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa lagu talagalay in dadka lagu haayo aan bulshada lagu deynin ilaa laga hubinaayo laga qaadaayo baaritaan la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda kadibna hadii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan dawladda dadaal badan ay sameysay meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar waqti yar gudaheed waliba aad loogu dadaalay isugu tagay dawladda ee xubnaheeda kala duwan حفيز كريز وزارة وحكامنا وحالة سمية وحالة دياري اسبتال هدي حالة دا اي صوب بحان لقو داوية اسبتال كي قلب كيسي والا نديفية والا بنية والا دياري سي لوغة هرتغة ان قفكي وصور تحنونك ويعني وضيعم دادال بدن ايا جيرة قلب كي قار والا دلبي قار وانا لو كيني واحد يبقى هذا كم وقت ده كاس يوقف كأن عذر كأن فيروس ككركيس اللي جه لي مجرى وحن ربنا أمضى إن أن أحقي جنو إلى استجيان أن لسه عدسين دون مر والبحالة ده مش أي مرة يصح هدي أي وحصو كردان لكن وعي جلنتي وزارة عافمات كأيه جامين يسوهي هذا هالدولة ده علماء الدين كمساجد يده قيبها كل دوانة بالشدة يسوق تكتي ويسعونيسا وحن كعد سنين أمضى إن الدلالان إن التحدران أيجو أنا إن أرجح سجلينين إن أمدتك جلينين إن ما أركتي وحك الصول جوي رين كر إنه عذر كاس فيدو إن لجوي رايو نضاف فد إن لجود دلاله إن لسك إلى عليه جابها دتك كبدينهين إن يعني شرك أي بغضان هدي لجمارمو إنتو هذا بدن سفر رضا لجابيو سك الله سك loogu hortay kala cudurka inuu faafo waa idin xaqiijinayna mar labaad dadkaas waa caafimaad qabaan waa korkooda waa malaha calaamado waa dad aan maalin walba la arko taqaatiir u tagaan la keergareeyo halkaas qofna waxaan ilaahay ka baryaynaa in insha allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoolin uu ka bogsoodo laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin meelaa lagu hayaa دولتنا دادال كيدا آد أيو أبداني هاي سيدي لوغو هرتقي لها مواطنين تي صومالي دا إيماني سانا ميل إن لقية يوميلا هسك إيماني سو عدرك أو كجير دا حالة دا عدرك أو كجيرو إن إياغانا لوغو هاين دونو ميل غار أه إلا أيو إن لغا حق إنتي لغا حقي جناي إن أي عدرك جيركو دا أو كجيرو إن شاء الله تعالى وحنو ودرجي إلهي إنو وضن حفظه السلام عليكم
dhinaca kale in qaybo ka mid ah duulimaadyadii caalamiga ahaa ee garoonka aadan cadde in la joojiyey. Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka waxaa shir degdeg ah isugu kaa yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa. Xamuul iyo rakaab intaba ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka muddo 15 cisho ah. Macnaheedu waxa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka diyaarad international ah mana iman karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladdu ogolaasho gaar ah siin doontaa haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay wabillaahi tawfiiq. hagaagay daawadiyaa weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle imikaad yaan eegno. Taliska ciidanka midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay xarun shacabka lagu adeegay ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir. Xaruntan oo hore u ahayd isbitaal dadka lagu adeega ayaa AMISOM waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Safiirka midowga Afrika, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud, taliyaha booliska AMISOM, mas-uuliyiinta kale ee dhammaantiin dhammaantood maantay munaasabaddan nagala soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib maantay waa maalin runtii farxad noo ah, maalin farxadeed. Waxaan joognaa qaybta AMISOM ay maamuli jirtay ee la yiraahdo OBD-ga ama uu ku aali jiray isbitaalkii bukaan socodka AMISOM ay gacanta ku jirtay. Goobtaas iyada ah waxay ka mid tahay goobaha ay AMISOM maamuli jirtay sida Jaamacadda Umadda, Stadium Muqdisho iyo goobo kale oo AMISOM hore u joogi jirtay balse dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegtay. AMISOM waa ciidamo u yimid dalkeena nabad ilaalin. Mar kasta oo dowladda Soomaaliya ay awoodi karto inay goob uun la wareegto amnigeeda, waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, sida goobahaas ay hore ula wareegeen. Ayay tanina tahay mid kale oo AMISOM ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Meeshaan waxay ahayd meel bukaan socod egta ah oo AMISOM ay ku deeqday berigii xaaladaha ay adkaayeen dadka deegaankan degan, taasoo bulsho badan looga faa'iideeyey. Runtii maantii iyo markii la aasaasayay OBD-ga halkan, Soomaaliya way kala duwan tahay. Maanta waxaa la heli karaa isbitaallo casri ah,
iyo kuwa waliba tabaruca ayaa la heli karaa meelo badan. Sidaa darteed waxaa loo arkay maantii in laga maarmi karo in clinigaas ama OBD-gaas inay Amazon ay sii wado. Maadaama la heli karo isbitaallo kale ama goobo kale oo caafimaad looga maaro. Sidaa darteed ayay dowladda Soomaaliya iyo Amazon qaybteedii OBD gacanta ku haysay iyo madaxda kale ee African Union waxay isla garteen inay la kala wareegaan xaruntan, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay si rasmi ah. Halkaana aan ku saxiixi doono kala wareegistii, waxyaabaha aan la wareegnayna waxaa ka mid ah matoor weyn oo loogu talagalay bulshada ku nool deegaankan, xaruntii laga maamuli jiray OBD-ga iyo qaybo kale oo aan marka aan saxiixin kadib aan booqasho ku tegi doono. Marka waxaan saxiixaynaa kala wareegistii Amazon lagala wareegayo maamul gobolka Banaadir uu kala wareegayay xaruntan, maadaama ayaan ahayn xaruntii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay kala wareegto Amazon gacan ku haynteed. Waxaan rajaynaynaa goobaha kale Amazon gacanta ay ku sii hayso marka dowladda Soomaaliya ay u diyaar garowdo inaan sidaas oo kale ugala wareegi doono, si guud ahaan dalka Soomaaliya amnigiisa uu ugu soo wareego dowladda Soomaaliya. Intaas ayaan rabay inaan dhiraahdo. Waa uga mahad celinayaa mas-uulintii soo diyaarisay hawshan oo in muddo ah ku soo jirtay. Hadday ahaan lahaayeen ku-xigaha safiirka Africa Union, taliyaha booliska Soomaaliya, taliyaha qaybta guud, taliyaha booliska Amazon iyo mas-uulinta kale ee nagala soo qayb gala munaasabadda. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantihi. Thank you. Diyaarintaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyey barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ku daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenaa sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Thank you.